caawa oo ah 7 bisha waxaan dah furaynaa barnaamij muddo dheer laga soo shaqeeyay ee hadda uu sharxay agaasimaha oo ahaa fogaan darsi. Haddii aan wax yar ku noqono, maxaa sababay, sidee loogu diyaar garoobay barnaamijkan fogaan darsiga? Sanadadii ugu dambeeyay, sanadkii hore, sanadkan dunida waxaa ka dhacay coronavirus, kala xanibnaan, iskuulada oo la xiray, dhibaatooyin fara badan. Dalalka caalamka horumaray tegay ay bilaabeen in ardayda guryaha waxay ku bartaan. Dalkeena Soomaaliya, muddo waxaan ka shaqeynaynay wasaaradda waxbarashada ay ka shaqeynaysay sidee ubadka Soomaaliyeed, ardaydii Soomaaliyeed, aafadan coronavirus ee dhacay loogu heli karaa in waxbarashadan ay sii socoto sida caalamku u horumarayna aan ugu dadaalno. Waajib adag ayaan qaadanay, dadaal fara badan la bixiyey. Wasaaradda waxbarashada waxay soo diyaarisay cashiro lagu tabin karo online, annagoo ka duuleyna wada shaqeynta hay-adaha dowladda, wasaaradda warfaafinta, dhaqankii dalxiiska oo ay hoos yimaadaan telefishinka qaranka iyo raadiyo Muqdisho, ayaan waxaan wasaaraddii la qaadnay doorka nooga aadanaa si ardayda Soomaaliyeed ay u helaan casharadii tooska ahaa ee laga dhigan jiray iskuulka xilliga iskuulku uu xiran yahay. Waxaa la soo diyaariyey 8 maaddo oo dhan 2030 cashir. Insha Allah waxaan ku sii deyn doonaa muddo 3 bilood gudahooda ah. Waxaan diyaarinay channelka arrimaha bulshada ee telefishin qaranka Soomaaliya SNTV2, oo isaga howlahaas gaar u ahaa marka hore loo diyaariyey in uu baahiyo arrimaha bulshada howlahooda. Raadiyo Muqdisho waa raadiyo ugu facaweyn, loogu dhageysiga badan yahay, isagana uu toos uga bixi doono. Sababaha kala saaran raadiyaha iyo TV-ga waxaa ka mid ah qofkii awooda TV-ga in TV-ga uu kala socdo cashirada, qofkii markaa TV aan awoodin wuxuu kala socon doonaa raadiyo Muqdisho oo isagana uu ka daawan doono. Sidoo kale ardaygii labadaba fursad u waaya social media-ha SNTV2 iyo raadiyo Muqdisho, labadaba cashirada dib ayuu kala daalacan karaa, kala socon karaa sida Facebook-ga. Wasaaradda waxay leedahay waxbarashada sidoo kale website fogaan darsi ah oo ay ugu talagashay iyadana si ardayda qofkii marka uu dhaafo ama xilligii TV-ga uu suurtageli waaye ama xilligii raadiyaha uu ka faa'iidaysan waaye dib uga faa'iidaysan karo meeshaas. Dadaalada noocaas la-eg muddooyinkan dhammaan ka shaqeynaynay waxay muujinaysaa kabashada Soomaaliya ay kasoo kabanayso burburkii muddada dheeraa. Waxaanan maanta guulaha aan gaarnay aanan weli gaarin waddamaha Afrikaan oo nagana dhaqaale fiican, nagana horumarsan. Dalalka dariskeenna ay ka mid yihiin xilligii adka coronaviruska, ma jiro dal dariska weli bilaabay in ubadkii ardaydii waddamadooda ay siiyaan. Marka tan waa guul weyn oo soo hoyta dowladda Soomaaliya. Waxaan u mahadcelinayaa dadaalkii wasaaradda waxbarashada iyo muddadii ay nagala shaqeysay hawshan adag. Aan u diyaar garownay tijaabooyinkii aan soo sameynay. Anoo ku hadlaya magaca wasaaradda, waxaan ballan qaadaynaa insha Allah in casharadan iyo kuwa xigaba insha Allah sanadka soo socda si toos ah uga tabin doono warbaahinta dowladda, hadday noqon lahayd telefishin, hadday noqon lahayd raadiyo. Waxaan u mahadcelinayaa, bogaadinayaa tiimka raadiyo Muqdisho ee SNTV oo maalmihii ugu dambeeyay shaqo adag la qabanayay tiimka dhigooda ah technicalka ee wasaaradda waxbarashada. Wadanaaga Ismaadiga iyo tiimkaaga waan kaga mahadcelinayaa dulqaadkii soo noqnoqoshadii muddada dheereyd. Laakiin maanta waxaan soo gaarnay meeshii laga ambaqaadi lahaa shaqadan ay ka socon lahayd. Insha Allah maalinka berri ah jadwalka aad ku arki doontaan raadiyo Muqdisho website-kiisa iyo TV-ga ayaan ku bilaabaynaa, sidaasayna u socon doonaan insha Allah. Berritoolena waa noo bilaabanaysaa 3 bilood soo socota, waana markii ugu horreysay. Insha Allah sanadada soo socdana waxaan ku xigi doonaa cashirada noocaas. Waxaan rajeynaynaa barnaamijkan corona inuu naga dhammaado. Sidoo kale arrintan faa'iidada ay leedahay waxaa ka mid ah muraajacada ardayda ee dib ku noqoshada, ardayga iskuulkii kasoo dhigtay wax maanta inuu helo fursad uu online ku daawan karo casharadiisii. Waxaan wasaaradda uga mahadcelinayaa macalimiinta lasoo xulay, dadaalkii ay bixiyeen macalimiin kuwa ugu tayada fiicnaa, macalimiin badan laga soo dhex xulay codkoodii iyo muuqaalkoodii iyo wax alla wixii tacliin ahayd. Su-aalaha insha Allah waxaa jiri doona sidoo kale beejaj iyo nidaamyo meelo ay question inaga soo weydiin doonaan ama wasaaradda waafaafinta ama wasaaradda waxbarashada.
إن شاء الله وحان إذا كحقب تري دونا دو على إدما أرضية الصوماليات تبين توسع أو نقطة الراديو تي في يصبره بلش هذا أنت بقى وانا نبرامش اصلا ونقول لهم شكرا سنة حي إن شاء الله دلالة دونا وقرا أرضية والبصمات دو حاور رجينا يا إن مدة دي سكوبك وحرنا وحي دافي دي بكوشو كسو سمين دونا إن شاء الله.